marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ciyaartooyiga dhalinyarada dhinaca maqalka ee gobollada halkan fadhiya, kuwaasoo aanu ballan qaadnay inaanu wax kasta oo aanu la qaban karno guud ahaan sannad walba, bil walba, iyo maalin walba la qabanno. waxaan u soo kacay halkan inaan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed, oo aanu si bogaadin weyna ugu mahadnaqayo maxaa la odhan jiray hariba sharafeedan ama qadadan uu u sameeyey wasaarad ahaan iyo shaqsi ahaanba gobollada cayaaraya halkan kubadda naafada dhegaha. yaan uga mahadnaqayaa si weyn anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaan uga mahadnaqayaa maxamed kaahin axmed, wasaaraddiisa, shaqaalihiisa iyo isagaba. marka ugu horreysa waan idin salaamayaa marrabaadka weydinkaas tiimamka ciyaaraha samaynaya, weydinka waxbarashada samaynaya, nolosha qofka aan dadaalaynin ama ha dhega qabo ama ha indhala aado ama ha indha qabo kaasaa naafa ah, laydinkuma odhan kara idinka dad naafaa baatiin. dowladdu way idinla shaqaynaysaa, way idinla dadaalaysaa, wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cayaarahana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadaalkan ay wadaan ee hawlihiina ku saabsan iminka afarta gobol cayaartooyga laysaga yimi. aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. waxaan rajaynaynaa inaad bulshada Somalilan dadaal iyo waxgarad iyo horumar ay idinku soo kordhisaan. waana la idinla shaqaynayaa, dowladduna way idinla shaqaynaysaa. aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. annaguna mar walba waanu idin barbar taagannahay. aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa. aad iyo aad baan Ilaahay idinka rajaynaynaa inay hawshiinnu idin fududaato, inaad wax badan aad qabataan. oo maxaan ku nahday qaranka iyo idinkaba faa'iido idin leh. wasiir, adiga iyo wasaaradduna aad iyo aad baa u mahadsantahay. saaxiib, maxaa kuu dhacay? saaxiib, internetka ayaa go'ay. saaxiib, keygan isticmaal, keygan kuu furay. waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. waad ka heshay sama? maasha allah. saaxiib, maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, shan iyo toban baad ku shuban kartaa, labaatan baad ku shuban kartaa. meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayaa shuban. meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya. mashaa allah. intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabayno waad la isticmaali kartaa. waad maasantahay. ka warran caradi makaa baad? aad iyo aad. aad iyo aad. mashaa allah. maasanta sax. waxaad doonto ku daawo.